Injineerada miisaaman ku soo laabashada cuntooyinka la taaban karo ee Roomaanka qadiimiga ah. Waxaa laga yaabaa in Roomaaniyadii hore ay ina bareen shay ama laba ku saabsan samaynta shubka waara ee socda kumanaan sano. Daraasad cusub ayaa si adag ula fagurtay alaabta ceeriin iyo baahida tamarta ee cuntadoodii hore, iyadoo daaha ka qaaday habab waxtar leh oo lagu wanaajin karo sibidhka casriga ah. Waxaa la yaab leh, cilmi baarayaashu waxay ogaadeen in soo saarista madaafiicda Roomaanka iyo shubka ay u baahan tahay biyo badan iyo qiiqa gaaska aqalka dhirta lagu koriyo marka loo eego sibidhka Portland, nooca ugu badan ee sibidhka maanta loo isticmaalo shubka. Laakiin iyadoo kharashka tamarta bilowga ah laga yaabo inay kasii korodho, qaababka Roomaanku waxay ugu dambayntii caddayn karaan kuwa sii waaraya mustaqbalka fog. Taasi waa sababta oo ah waxaa laga yaabaa inaysan u baahnayn in la beddelo ama la dayactiro marar badan. Sida laga soo xigtay kooxda caalamiga ah ee injineerada deegaanka, isku darka Roomaan ee shubka ah waxay u baahan doonaan inay ka gudbaan qaababka casriga ah ugu yaraan 4% si loo gaaro isku mid ah qiiqa isugeynta ee dhismayaasha. Dhismayaasha cimriga gaaban, sida waddooyinka iyo waddooyinka waaweyn, shubka Roomaanku wuxuu u baahan doonaa inuu sii jiro ugu yaraan 9% muddo dheer. Markaan tixgelinno nolosha adeega la taaban karo, waa marka aan bilowno inaan aragno faa'iidooyinka, ayay tiri qoraaga hoggaanka ah iyo injineer Daniela Martinez oo ka tirsan Jaamacadda Waqooyiga ee Columbia. Waxaa jira casharo badan oo aan ka soo qaadan karno Roomaanka. Haddii aan ku dari karno xeeladahooda fikradaha casriga ah ee casriga ah, waxaan abuuri karnaa jawi dhisme oo sii waara. Isbarbardhigga Roomaan onrete. Isbarbardhigga shubka qadiimiga ah iyo kan casriga ah. Way adag tahay in la barbardhigo cimri dhererka shamiga Roomaanka iyo shubka casriga ah, sababtoo ah maanta, dhismayaal badan oo shub ah iyo dhismayaal ayaa lagu xoojiyey birta. Sida birtu miridhku u sii fidayso, waxay ku khasbaysaa shamiitada ku xeeran inay dilaacdo oo ay hoos u dhigto wax yar 10 sano gudahood. Marka la barbardhigo, shubka qadiimiga ah ee Roomaanku wuxuu awood u leeyahay isbogsiin. Tani waxay ka dhigan tahay in marka dildilaacyadu ka soo baxaan sibidhka, ay si dabiici ah dib isugu dhejiyaan marka biyuhu soo daadanayaan. Taasi waa qayb ka mid ah sababta derbiyadii qadiimiga ahaa ee Roomaanku ay u adkaysteen 1,000 sano, inkastoo ay si joogto ah u garaaceen hirarka iyo biyaha cusbada leh. In shubka casriga ah uu awood u leeyahay in la mid ah iyo in kale ma cadda. Daxalka xoojinta birta ayaa ah sababta ugu weyn ee xumaanta la taaban karo, marka isbarbardhigga waa in si taxadar leh loo sameeyaa, ayuu yiri qoraaga iyo injineerka Paulo Monteiro oo ka tirsan Jaamacadda California, Berkeley. Roman Sewell. Derbiga qadiimiga ah ee Roomaanka ee beerta kalluunka. Martinez iyo kooxdeeda waxa ay qireen in dhismayaasha sibidhka ee waaraya ay qayb ahaan wax ka dhimi karaan baahida korodhka ah ee alaabta cusub, laakiin hababka wax soo saarka Roomaanku waxa kale oo laga yaabaa inay qabtaan faa'iidooyin kale oo deegaanka ah. Sibidhka Portland iyo sibidhka Roomaanka labadaba waxaa lagu sameeyaa iyada oo la isticmaalayo walxo isku mid ah. Marka dhagax nuurad la kululeeyo, waxa ay soo saartaa budo cawste ah oo aad u firfircoon oo loo yaqaan quicklyme. Marka lagu daro biyaha, budadani waxay samaysaa hoobiye xooggan. Qaababka la taaban karo ee boqortooyada Roomaanka qadiimiga ah aad ayay u kala duwanaayeen, laakiin guud ahaan waxay ku qasbeen hoobiyegan dhagaxyada folcano ee gudaha laga heli karo, halkii gypsum loo isticmaalo shubka casriga ah. Shubka Roomaanku waxa kale oo uu soo saaraa wasakhowga hawada oo aad uga yar, lagana yaabo in dhagaxa nuuradda lagu gubo iyadoo la isticmaalayo alwaax iyo alwaax, ma aha shidaal fosil ah. Sida laga soo xigtay moodooyinka dhawaa, isticmaalka farsamooyinka sibidhka Roomaanka waxay yarayn kartaa qiiqa nitrogen oxide iyo sulfur oxide ilaa 9% marka la barbardhigo hababka casriga ah. Isticmaalka bayolojiga iyo shidaalka kale ee dabka lagu shido, waxaa laga yaabaa in aad wax ku ool u noqoto kaarboonaynta wax soo saarka sibidhka casriga ah marka loo eego hirgelinta qaababka la taaban karo ee Roomaanka, ayuu yidhi Martinez. Maanta, shubka waa shayga labaad ee loogu isticmaalka badan yahay adduunka, marka laga reebo biyaha. Wax soo saarkeedu waxa uu ka dhigan yahay ku dhowaad 8% qiiqa kaarboonka antropogenic ee caalamiga ah, kaasoo qiyaastii ah rubuc dhammaan qiiqa kaarboonka warshadaha. Sida laga soo xigtay saynisyahanka agabka Jaamacadda Gobolka Arizona Narayana Nathalat, haddii wax soo saarka sibidhka lagu qiimeeyo waddan ahaan, waxay noqon lahayd hawada saddexaad ee ugu weyn ee kaarboon dioxide ee adduunka kadib Shiinaha iyo Maraykanka. Haddii aan u istaagno fursad macquul ah oo aan kaga sii hoosayno bartilmaameedka kulaylka ee 2 darajo Celsius ee uu dejiyey heshiiskii Paris, qiiqa sibidhka la xiriira waa inuu hoos u dhacaa in ka badan 2% 10 sano ee soo socda. Nathalat ayaa sharaxay 2.23. Barashada shubka qadiimiga ah ee Roomaanku waxay naga caawin kartaa inaan gaarno yoolalka cimilada ee adag. Daraasada ayaa lagu daabacay ISNE.